dilalada sayladda geela ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ka cabanaya biyo la'aan iyo daryeel xumo ay sheegeen inay haysato xoolaha la geeyo sayladdaasi faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada laascaanood inooga soo diray wariyaheenna cabdikariin ulol dilalada geela sayladda magaalada laascaanood ayaa ka hadlay dhibaatooyin soo wajahay waxayna sheegeen inay cabasho ka muujinayaan goobta ay ku iibiyaan geela oo ay sheegeen in dhanka nadaafadda ay aada u hooseyso sidoo kale dilaaladana warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in geela ay iibiyaan uusan haysanin meel ay harsadaan iyo meel uu biyo ka cabo waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in wax loo qabto geesta kale waxay sheegeen dilaaladana in dhibaatada ugu darana ay tahay dhulka ay ku iibiyaan geela oo dad shacabi ay iska leeyihiin kuwaas oo mar kasta ku amra inay ka guuraan goobta ay degan yihiin baaqaan u jeedeenaa wuxuu yahay sayladda meel barxaddaan taaganahay nin baa leh oo nagu xukumaya oo maalin walba le nooga kaca dariiqii yaraa geelu noo soo mari jiray meesha kasoo xaroon jiray oo halkaa ku imaan jiray waa la gooyey oo sidaas baa la dhigay tan aynu hadda dhex taaganahay waa nin dhulkii dhul noomay samayn lambar wan lambar tu meelu harsadeena lama geyn oo neefka duunyada ahe mayeeraanka ay qoraxaysa u taagaya ad waxa weeye afar maalmood buu awkaas taagaya afar maalmood caws baan la siinayn biyaan la siinayn har buusan haysan dulina waa cunaya kudkuda cunaya afar labaatanka saac waxaa noosii dheer oo kale qurun iyo qashin iyo xaar iyo uska miiran baanu saa u dhex marinaa oonu dhex taagaynaa afar labaatanka saac waxaasoo dhibaatooyin aan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa walaale dhibaatada ka jirta sayladda geela haddaanu iibiyaashii sayladda geela laascaanood dhibka koowaad ee horta jira wuxuu yahay meel lagu iibiyo geelaa la iibinayo male walaal kasta meeshaan taaganahay waa sias miliya subax kasta ha uli dagaal baa ka dhaca naga kaxaya geela dariiqii uu soo mariyay geela u soo mariyay marka sayladda la keenayana mid kasta qof baan ahaa uu goostay horta ma jirto sayrad meel lagu iibiyo xor u yahay xoolaha geela laascaanood lagu iibiyo qoraxdaana waa taagan yahay mana jirto meel u harsado caws ma leh looma dhigo biyana looma dhigo taangiyana loo soo qaado uu ka cadbo iyo caws midna ma leh dhibka jira waxaa weeye dowladda hoose geela cashuurun bay ka qaataa neefka boqol bay ka qaataa hawl taalalama qashinkaa iyo uskaga iyo dayacasaan dadka iyo geela iibinaya iyo geela dhibkaasa ku qabaan meesha kun jeerna waan u yaanay dowladda hoose waxaana hawshan wax ka qabta caws male biyo male bacadka aanu taagan maalinoodha taagan xoolina taagan waa lagu dhex qalayaa oo kii fadhiisaalka lagu qalaya wax cida oo wax ka qabataa ma jirto meel lagu hareeyo meel lagu biyeeyo meel lagu cawsiyey halkaa kuwa nagu imaada lacagta dheer oo la hadala wax laga qabtana male alaykum walaale waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay dilaaliinta sayladda geela laascaanood waxyaala munaasiba oo jira waxaa weeye geela meesha yimaada geel aada iyo aada u fara badan baa yimaada waa la iibsadaa canshuur baa laga qaadaa canshuurtaa laga qaado waa boqol kun oo shilin oo shilin soomaaliya boqolkaa kun oo shilin maalin dheeli meel allaale meel ay ku xarooto ma naqan bannaankaasaa noolnaala biyo may jiraan gidaar ma jiro dhulka aanu geela ku iibinna dad bini aadanaa leh mujtamaca meel dowladdu leedahay oo munaasaba oo weli loo sameeyey ama maamulku u sameeyey ma jirto waxaa weeye marka waxaanu ka hadlaynaa lacagta canshuurta ee laga qaado geela in wax loogu qabto gobolka seeladaha caalamka taburco taboosaaso tagarowe waa dhisan yihiin waa seelada caalamiya macsharay leeyihiin meel xoolaha lagu daajiyado wax lagu siiyay leeyihin meel dilaalintu fadhiistaan bay leeyihin suuliyo la galay leeyihin baadaasay galaan dadku waxaa weeye dhibtaasay harsadaan waxaa weeye wax allaale wax loogu qabto ma jiraan marka waxaa weeye waxaanu doonaynaa oo aanu ka hadlaynaa lacagtan laga qaadayo in aanu ku helno meel munaasiba oo wax ku iibiy annagu baaqa aanu maayarka u jeedinayna wuxuu yahay inuu maayarku wax ka qabto seeladda geela oo dhul dowladdu leedahay sameeyo oo annaga lacagta laga qaadayo waxna loogu qabto dilaaladan ayaa waxay fariin u direen maamulka degmada laascaanood iyagoona sheegay in wax si deg dega wax looga qabto dhibaatada halkani ka taagan sidii wax looga bedeli lahaa seeladda geela ee ku taala magaalada laascaanood cabdikariin nolol s b c magaalada laascaanood